toy taariikhdu tahay kowda bisha saddexaad 2023 waxaan ku suganahay taliska aaga bari ee Gooja Cadde waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo dagaalkii shalay ka dhacay oo taariikhdu ahayd 28ka bishii labaad 2023 dagaalka ay isaga hor yimaadeen ciidanka qaranka iyo qoladii aan horeba u dagaalameynay ee isugu jirtay Puntland al-shabaab oo la sacnood dhinaca kaga jirta iyo dad Malaysia ay marin habaabiyeen oo ka mid ah bulshada reer Laascaanood dagaalkaas dagaal qaraar buu ahaa aad u adkaa shalayto in badan buu socday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii caadada u ahayd guul buu ka gaaray waana ku guuleystay laba baabuur oo technical uu ka qabsaday gaari qorisi ka oo dhammi saaran yahay iyo gaari qori dhashikii saaray waa ka qabsanay qoryo badan waa laga furtay oo yaryar oo BKM ka mid yihiin ciidanka qaranku guul buu ka gaaray waanu jabiyay cadawgii soo weeraray ciidanka qaranku weerar ma lahayn mar walba difaac buu ku jiraa cidii soo weerartana indhuhu jabinaya hadda iyo dibba cidii soo weerartay indhuhu ka ridaya kabahana ka yaacayaan sida u caadaday hore u yaaceen 27kii bisha way soo weerareen ciidanka waana jabeen kaba ay xagga dambe ka tuureen qoryahooda la gurtay shalay way soo weerareen way jabeen waxaan filayaa in qofku jabka maalin walba taagan maxay ahayd uu soo dooranayo inay hadda u tahay 10 inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland yahay derbi adag oo aan la mari karin cadawgiisana jabiya dadka reer Soomaaliland ee jecel ciidankooda hiiliyahooda la garab taagan waxaan u sheegaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland yahay tiir adag oo aan leecaynin oo cadawgiisa ka adag oo ka guuleysanaya goobaha dagaalka mar walba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku filan yahay difaaciisa iyo inuu difaaco iyo inuu cadawgiisa indhaha ku dhufto iyo inuu baacsado ay kaba xagga dambe ka turaan haddii ay soo doontaanba taa intaa markaan ku dhaafo bulshada reer Sool waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka hore waa la noolaayeen in badan baan gobolka Sool deganay nabad baan ku wada joognay waa la marin habaabiyay wadadii nabadda laga leexiyo wada qaldan baa la mariyay waxaanu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ciidda soo weerartana uu iska celinayaa gacantaana nabaddu ku sidaayo uu idin baaqaya wuxuu idin leeyahay ka soo noqda cadawga idin marin habaabiyay ee majaraha idin ka duwaaya oo walaaltinimadii iyo wada deganaanshihi ciidankiina aan ahayn aan ku soo wada noqono